بسم الله الرحمن الرحيم داود يال وحي انه هلكن ان واخ كو ويدينا وراركي ودنبيي دغالدا كسونيا مغالدا دوس مريب غوبلك غلغدود اي ودخيا ايدمدا دولدا iyo sidoo kale ururka ahlusunna wal jamaa bashir haashi yusuf oo kasoo jeeda deegaanadaas isla markaasina si weyn ula socda ayaynu wax ka weydiineyna wararkii u dambeeyay ee ku aadan dagaalada halkaas ka socda bashir bay maqasha haye maxaa u dambeeyay walaalo balka waran xaaladda magaalada dhuusa mareeb iyo dagaaladii halkee wax maraya dagaaladii saakee ka bilowday magaalada gureceel ee xarunta ganacsiga galmudug u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo iskaabaya iyo maleeshiyaadkii hubeysnaa ee ahlusunna wal jamaaca ayaa dagaalkii oo muddo socday kabacdii waxaa dhacday in looga itaal roonaaday qolyihii suufiyada ee ahlusunna waxa ay qabsadeen ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda oo ay kaabayaan gorgor taliska qaybta degmada xarunta booliiska waxay kale qabsadeen magaalada inteedii badnaan aanintaa kaa dhexgala bashiirow dagaalku hadda muu socdaa mise waa lagu kala baxay intaad ogtahay dagaalku hadda waa uu yaro qaboobay laakiin magaalada gudaheeda wax dagaal oo ka socdaa ma jiraan dagaalku waxa uu hadda ka socdaa oo weliba hadda xoogaa uu qaboobay dhinaca magaalada wadada ka baxdo dhinaca aada dhuusa mareeb meesha jaamacadda lagu magacaabo iyo deegaanadaas ugu dagaalku uu ka socdaa halkaasoo lagu hareereysan yahay sida wararku ay sheegayaan maleeshiyadii ahlusunna meeshaas oo magaalada duleedkeeda cunbu dagaal ka socdaa magaalada waxaa gacanta ku dhigay ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda magaalada gebi ahaanteed ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug may la wareegeen warana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamada ahlusunna qaar ka mid ay magaalada qeybaheeda ay ku sugan yihiin marka arrintaas maad xaqiijin kartaa in ahlusunna gebi ahaanba magaalada gureceel aysan ku jirin magaalada gureceel wax ku jira oo ciidan ahlusunna oo ka dagaalamaya ma jiraan sida wararka maaragtay xaqiiqdeedu ay tahay magaalada saldhigyadii iyo qeybihii magaalada oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda waxaa jirta in magaalada ay ka dhacday meelo haddii hubiyaal ay ku dhaceen iyo meelo qaar ay gudteen oo magaalada ka mida laakiin magaalada hadda gacanteeda waxaa la wareegay ciidamada dowladda wasiirka warfaafinta galmudug ayaa ka hadlay oo xaqiijiyay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan iyo kuwa galmudug isagoo ugu baaqay weliba in dhallinyarada ay qabteen ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ay si fiican ula dhaqmaan arrimahaas ma ciidamo laga qabtay ayaa jira ahlusunna oo ka mid ah ciidamadoodi dagaalamay sida uu ka dhawaajiyay wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in ay jiraan ciidamo ka u dagaalamaya ahlusunna oo dhallinyaraha sidaas warka uu dhigay oo lasoo qalday ina si fiican loola dhaqmo laakiin ma uusan sheegin inta ay yihiin iyo goorta la qabtay iyo halka lagu qabtay midna laakiin magaalada waxaa gacanta ku haya galmudug iyo ciidamada dowladda waxaa kaloo jira in dagaalku uu ka socdo dhinaca magaalada meesha lagu magacaabo jaamacadda oo magaalada taafaheeda halkaas oo weliba hadda dagaalku uu qaboobay oo mooda in laysu nasanayo taasoo ah meesha keliya oo haddeer ay ku sugan yihiin ha aad iyo aad maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ama dadka shacabkaa soo gaadhay ama burburka hantiyeed iyo dhinacyada dagaalamay khasaaraha kala gaadhay maxaa xogood ku haysa arrimahaas walaal cabdinuur meesha horta dagaal ka dhaco oo laysu adeegsaday hub culus oo dadkii awalba ay ka barakaceen waa malayn kartaa meel dagaal ka dhacay in khasaara ay dhacayda guryo waa jiraan hobiyaal ay ku dhaceen meelo gurtay waa jiraan sida ogsoontahayba dadku magaalada waa ay ka barakaceen oo dagaalka awalba oo sii diyaar garoobeen wax ku haray magaalada oo dad ah oo aan ka ahayn dhallinyarada magaalada ayagu marba ka baxaya marna soo gelaya maahane magaaladu waxa waaye dhibaataa soo gaartay dad dhintayna waa jiraan oo dadka shacabka ah oo dadka eheladooda badana aan ku aragnay ayagoo u tacsiyeynaya laakiin weli sooma bixin khasaarada dhafta ah labada dhinac oo dagaalamayana kala gaaray ama dadka shacabka soo gaaray waa sugayn wararna soo gaadhaya ayaa sheegaya in sheekh shaakir oo ah hogaanka ahlusunna uu dhinaca deegaanka bohol uu u baxay oo uu ka baxay gureceel arrintaas wax xoga ma ka haysaa iyada
jiraan in ciidamada al-sunna magaalada ka dagaalamayay ay baxeen qaarkood waxay ku jiraan jaamacadda laakiin wararkaas waa isu soo tarayaan balse xaqiiqdooda weli ma hubno balse waxaa jira in warar badan oo isu soo taraya ay jiraan oo ku saabsan ninkaasi inuu magaalada ka baxay oo dhinaca u baxay miyiga waa suurtagal laakiin arrintaas weli ma hubno Okay, niyow ciidamada dowladda aad bay u badan yihiin sida wararka ku helayno ciidamada dowladda Soomaaliya ciidamada galmudug marka qiyaas ahaan ciidamada ahlu sunna ay haysatay halkaasi ka dagaalamaya inta aad xubta ka hayso maadaama oo tahay dadka ka soo jeeda deegaanka ciidamada inta la eego ciidamada ahlu sunna halkaasi ka dagaalamaya intaa in la eegayay dhan yihiin baad u malayn horta ciidamada ahlu sunna sida ogsoontahiinba magaalada markay soo galeen waxay wateen baabuur iyagu qaar ay maaragtay dadkii deegaanka ay ka qaateen iyo baabuur kaleoo ay markii bool dagaal ka dhacay ay dowladda ka qaateen iyo ciidamada galmudug waxaa jira in baabuur beeba oo dowladdu ay lahayd laga soo furtay oo weliba arrinkaas ay baraha bulshada lagu soo bandhigayay ciidamada dowladda intaan ognahay waa 600 oo ciidan oo askar oo markii laysku daro macal kuwa galmudug oo magaalada 600 askari waaye kuwa ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug markii laysku daro oo ciidamada gorgor ah laakiin kuwa ahlu sunna waxaa u dagaalamayay sida la sheegay askar oo dadka deegaanka iyo kuwa ayagu ee babilon oo dugsi qur-aanada iyo meelahaas maaragtay ay ka qorteen muddo ma aysan helin ay ciidamo badan ku qortaan sababtoo muddada ay meesha joogeenaba iska yar wax bil ka yaray ahayd dagaalkana awal waa loo maaragtay hayay inuu meesha ka dhacayo si kastaba arrimo ahaadeen khasaarena waa jiraa magaaladana hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa kale nin oo siyaasi oo siyaasadda aad geeska africa iyo soomaaliyaba aad ugu jira ayaa tahay ahlu sunna odayaasha nimanka oo mas-uuliyiinta ee sheekh shaakir iyo macalin maxamuud waddanka waa ka maqnaayeen waa soo laabteen ciidan badan bayna urursadeen marka waxaad og tahay oo caawimaada oo ay helayaan oo ama soomaaliya gudaheeda ay ka helayaan ama dibad ay ka helayaan ma jiraa oo aad isleedahay ciddaasay dabada ku hayaan horta aniga markaan qaabka maaragtay u hadlo saxafi ahaan waxyaabaha ku tirikuteenta way jiraan laakiin xaqiiqda nin kasta oo maamul isagu ama abaabul dagaal galaa dhinac waa uu ka helayaa ama dhaqaale ama taakuleen laakiin cidhebel kuma dhihi karo balse arrinta culayska saaran galmudug iyo madaxweyne axmed qoorqoor ayaa wuxuu ahaa dadka iyagu kasoo horjeeda ama dowladda galmudug ka tirsan oo aan ka arkin danahooda inay dhinaca ahlu sunna ay maaragtay sida aan ogsoonahayba axmed macalin fiqi oo ka mid ahaa wasiirka ahaa amniga galmudug oo isagu iska casilay xilka goor dhaweyd hadlay ayaa wuxuu sheegay in dagaalka meesha ka dhacay awal horey uga dignay waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta macnaha isagu ka mid yahay iyo qaar kale oo iyagu aan shaacsanayn in ay gacansaar la leeyihiin ahlu sunna laakiin isaga aan hadda ogsoonahay qof bannaanka yaalla oo ahlu sunna aad maaragtay ugu dhow fikrad ahaan iyo mabda'iyan dadka waxaa lagu dad badan ba waxaa lagu eeday dad badan baa soo jeedinaya eedeymo ku aadan in dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo uu hogaaminhayo iyo maamulka madaxweynaha galmudug ee axmed cabdikaariyo qoorqoor aysan doonaynin inay nabad wax lagu dhameeyo wadaadadan ahlu sunna waa niman waddanka in badan joogay oo iyagu deegaanadaasi gacanta ku hayay oo al-shabaab ka xoreeyey oo waddanka xuquuq ku leh oo muwaadiniina dowladda waxaa lagu eedeynayaa in iyadu aysanba doonaynin in dadkaas muwaadiniinta ah nabad lagula wada hadlo oo waddanka wax looga ogolaado inay ku noolaadaan oo waddanka iyo siyaasadda wax laga siiyo inaysanba doonaynin ayaga in laga adkaado oo waddanka laga saaro oo sida dad aan xuquuq waddanka ku lahayn oo kale loola dhaqmo yaa aad loogu eedeynhayaa arrintaas maxaad ka leedahay maadaama oo tahay nin siyaasadda kuna jira deegaankana ka soo jeeda cabdinuur sida ogsoon tahayba ahlu sunna muddo 12 ayay gobollada dhexe gaar ahaan galgaduud ay ka talinaysay dowladdii sheekh shariif ayaa waxay la gashay heshiis markay dhici rabto waa uga baxday midii xasan sheekh sidoo kale markuu dhici rabay waa uga baxday dowladdii farmaajo iyaduna waa ogsoon tahayo waxaa lala galay waxyaabo badan oo heshiisa waxaa lagu daray baarlamaanka waxaa la siiyey xubin ka tirsan dowladda galmudug oo laga dhigay sheekh shaakir inuu yahay
ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda madaxa ah ee galmudug markaad arrinta meesha ka jirtaa waxay nimankaani u arkaan maamulka hadda ka jira inay yihiin niman oo aan ogolayn nidaam iyagu in ay wax maamulaanna aan awoodin dowladduna mar walba waa ay taakulaynaysaa dowlad goboleedyada iyagu culayska ay soo saarayaan ama shabaab ha ahaadeen ama qolyahan sunnada ha ahaadeene dowladdu aad bay ugu lug leedahay sababtoo ah ciidamada gorgor iyo kuwa haramcad ah laga soo dejiyey dhuusamareeb si ay maaragtay sunnadan waysan meesha uga saaraan axmed qoorqoor sida ogsoontahay inba hadda ka hor wuxuu dagaal kula galay magaalada dhuusamareeb waa qaab waxaa lagu sii daayey macalin maxamuud iyo sheekh shaakir ehelnimaha waa baxeen hadda waxay u yimaadeen qaab siyaaraha iyagoo tegay meel la yidhaaho huurshe halkaasoo siyaaradi markay dhammaysteen kabacdi dagaal uu ka dhacay bohol gurceel ah looga gacan haatiyey nimankaani hadda niman awalba meesha xukumi jiray waay sida ogsoonahayna magaalada gurceel wadada dheeraa marta waa meel isbaaro awalba ay lacagta ka qaada jireen marka sida dadku ay u badinayaan waxay tahay nimankan inaysan maamul galmudugna aysan rabin dowladda dhexana aysan rabin ayagu ay maaragtay jid iyo jahadiid yihiin sidaasay dadku u badinayaan sheekh shaakir waa laga warhayaa oo aaga gurceel baa ugu wardambeysay aduu meelahaasun galgudug gudaheeda lagu ogyahay macalin maxamuud asaga wax xoga maxaa laga hayaa meeluu ku dambeeyey iyo meeluu ku sugan yahay waa mahadsantahay waa su-aal aad u fiican macalin maxamuud wuxuu joogaa magaalada nairobi oo uu imaaday usbuuc ka hor garow uu kasoo tegey dhallinyaro reergal mudug ah oo jooga nairobi aan la xiriiray waxay ii sheegeen inay booqasho ugu tageen nairobi kadibna ay yidhaahdeen arrimaha meesha ka dhaca dadku waa ehel nabad waxaa lagu raadiya kolley macalin maxamuudku waa madaxa ninka ugu sarreeya oo uu ka amar qaato sheekh shaakir wuxuuna joogaa nairobi awalna garow uu joogay kolley arrimaha deegaankuna waxay u taalaa dowladda galmudug sida dadka saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidkaaba ay aaminsan tahay in looga dambeeyo arrimaha galmudug madaxweynaha axmed cabdikaari qoorqoor marka aan kaa dhexgalo ninka la yidhaahdo sheekh shaakir iyo macalin maxamuud baan naqaanaa inay yihiin ragga ugu sarsareeya ahlusunna madaxda kale ee ahlusunna ee ugu sarsareysay uu wax ka go-o yaad noogu dari lahayd adaa yaqaanee maadaama bulshadu labadaasi oday oo keliya ay yaqaanaan oo inta badan lagu arko baraha bulshada labadaas nina horta iyagu hadda maamulka ahlusunna madax ka ah nin layidhaha shacariyaa jiray laakiin waayahan dambe waa uu iska gaabsaday maamulkii ahlusunna raggii askarta u ahay ama awoodda u ahay waa kuwa hadda galmudug ka tirsan ciidamada dowladda waa kuwa ciidamada dowladda galmudug u ah waa kuwa hadda gurceel qabsadayba oo uu ka mid yahay jeneraal mascuud oo deegaankana kasoo jeeda dadka deegaankuna ay aaminsan yihiin marka waxa meesha ka dhacay waxay tahay macnaha dad deegaanka oo wada dhashay oo iyagu maamulkan ahlusunnana awal hore u arkay aana maaragtay ogoleyn inay mar labaad soo laabtaan ayaa waxaa iska dul kiciyey dowladda galmudugna sida aan warar ku helayna way ku saaciday dowladda federaalka ahina ciidamo ayay siiday haddana arrintani waxay noqonaysaa in dowladda galmudug aysan heli dhici doonin wax dambe hujuuma oo uga yimaada maamulkooda qolo diidan ama ahlusunna ahaadeen ama qolo kale mucaarad wax waysaan noqon okay aad iyo aad baad u mahadsantahay bashiir xaashi yuusuf ma jira wax aan ilownay oo aad ku dari lahayd oo ama bulshada aad gaarsiin lahayd amaba kale oo aan ka tagnay oo aad meesha ka sheegi lahayd anigu waxaan ku darayaa in deegaanka galmudug gaar ahaan magaalooyinka dhuusamareeb gurceel gaalgacyo cabudwaaq xeraale huurshe deegaanadaas dhammaan ilaa hobyo dadka deegaanka ay u baahan yihiin horumarin ninkii raba in uu galmudug wax la qaybsado ama dowladda federaalka xisbi siyaasadeed ha furto sidaan horeba u sheegay hadduu mucaarad ku yahay galmudug ama dowladda aragtidiisa asagoon hubaysnayn inuu soo bandhigo halkaasaa maaragtay ay ku jirtaa laakiin wadaad qori wata oo leh anigu maaragtay waxaa loo baahan yahay culimmadu inay dadka ay diinta barto ay qur-aanka u akhriyaan ma ahana inay ayagu inta qorya qaataan ay wadooyinka dhexdooda ku dagaalamaan aad iyo aad baad umahadsan tahay waa bashiir xaashi yuusuf oo kasoo jeeda deegaanada galmudug aynuna ka wareysanayna waxyaabihii u dambeeyey dagaalada xooggan ee maanta dhex maray dowladda oo ay la socoto galmudug iyo xogaga ahlusunna waljamaaca bashiir aad baad umahadsan tahay saaxib
أنا مدن مدن.